kulankan oo si wada jir ah u shir gudoominayeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre gudoomiyaha baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo gudoomiyaha ku xigeenka koobaad aqalka sare Abshir Buqaari ayaa waxaa lagu xalinayay khilaafka u dhexeeya gudiga dastuurka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale wasaaradda dastuurka dawladda federaalka ee Soomaaliya gunaanadkii shirkan ayaa waxaa gudiga dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya wasaaradda dastuurka iyo sidoo kale gudoomiyaha gudiga madaxa banaan ee dib u eegista dastuurka waxa halkaas ku kala saxiixdeen heshiis عبد حسن عوال قيب دي دواه قدوميه قدقة دستور كبارلمان كلابدا قال سومالي يسيدو كلي أبو كاتا محمد عبد الله السالح وآه قدوميه قدقة مدح بنان ديبو إيجيستا دستور كا أيا وحاي شيغان إن مهيمة تهاي لماستير كا دستور كا قبيه دا آه يغونا تلمامي إن شعب كا سومالييد أي قالين تو دكا قاتان سيدي لو لماستير لها دستور كاني هل كان إن لغو صحيحو safgaradkii oo ama heshiiskii oo reeyay ee saddexda hay'adood ee wasaaradda arrimaha dastuurka ee gudiga dib u eegida arrimaha dastuurka ee baarlamaanka federaalka iyo gudiga madaxa banaan ee hirgelinta arrimaha dastuurka asagana arintani waxay soo socotay muddo sidii loo dhisay gudiga dib u eegida hirgelinta arrimaha iyo la socodka arrimaha dastuurka wuxuu isdoortay 8-da bisha 8-da 2017 wuxuuna shaqeynayay 3 bilood iyo 5 maalmood buu shaqeynayay gudiga anigu gudoomiyaha u ahay maxaa yeelay sidaad ka warqabtaan dastuurka waa heshiis aad iyo aad muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waa heshiis oo loo baahan yahay aan ku xalinayno Ilaahay subxaana wa tacaala haddoo idmo umuur badan hadda taagan ama umuur badan gadaal ay ka imaan doonto dastuurka ayaa xallin doona waana ku dadaali doonaa Ilaahay subxaana wa tacaala haddoo idmo inaan sidaas aan ku xalino ugu dambeyntii wasiirka dastuurka dawladda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo gunaanadkii kulankani ka hadlay ayaa waxa uu sheegay maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed waxay arkaysaa ama ay ka tahay marqaati in hay'adihii waddanka inay shaqeynayaan inay ku dul shaqeynayaan mabaadiida dastuurka ahaa oo lagu soo wada heshiiyey maalin dhaweyso markii khilaaf uu soo dhex maray labada guddi oo aan shirki qaban rabnay Oktoobar 8-deedii madaxweynaha iyo Prime Minister-ka waxay iga codsadeen wasaaradda ka codsadeen in la hakiyo shirkaas lana la galo mataqaanaa wada hadal hay'adaha dastuuriga ah oo gudiga dib u eegista uu madax ka yahay oo baarlamaanku madax ka yahay Senator Cabdi Qaybjid iyo gudiga madaxa banaan oo hirgelinta uu madax ka yahay mudane Afrax laakiin hadda uu matalayo Maxamed Saalax runtiina wax fiican ay ahayd taas maxaa yeelay markaan gudiga inta u wada saarnay oo aniga iyo mudane Cabdi Qaybjid iyo kama qayb galaynin gudiga uu saarnay inay heshiis dhab wada galaan Farxiin Maxamuud Yuusuf Soomaali News TV Muqdisho